بسم الله الرحمن الرحيم. أن وولاشين وانت سلامية أن انت مسلمين تاوردن وان سلامية. السلام عليكم ورحمة الله بركاته وان ليه هاي أن سلامك بعدي وحان ربا ما انت ما ربين انا فيديو رنتي سمايو ما ربين ديارنا وما نهين لكن وحشوك يقول نقضي بان ايان ايان دين سداء oo ah maxay hayday arin ku saabsan madaxweynaha cusub ee maxamed cabdullaahi farmaajo oo ah een waxa weeyaan runtii inagu soomaali baynu nahay ma naqaano qofka maxay hayday ee bal een taariikhdiisii een baara ma naqaano muxuu ahaan jiray ma naqaano muxuu soo qaban jiray ma naqaano muxuu soo sameeyay ma naqaano wax weeyaan uun waxaanu nahay uun budla duul waxaanu la hadaynaa uun qof laba qofbaa odhanaya heblaan rabaa taw way kula taw odhanayaan kulligood dheg keliyatan wax ka maqalaa waxa weeyaan horta aynu hubsanno qofkani muxuu yahay muxuu soo kasoo shaqayn jiray muxuu soo qaban jiray maxay hayday muxuu ahaa dembi waddanka ma ka soo galay dhibaato ma soo sameeyey maba naqaanaba laakiin adduunka inta kale qofka waxaa la eegaa muxuu ahaa baa la eegaa muxuu soo ahaan jiray maanta waxaan soo ogaaday oon idiin sidaa intii ogna horta way og tahay oo way arrintan way ka nixi doontaa way odhan doonaan xaggee bay ka soo heshay laakiin inta aan ogeyn baan rabaa inaan u sheego oon u iftiimiyo ninkii la doortay shalay ee loo sacabatumaayey ee la lahaa waddanka adduunka wax ka bedelaya oo dadkii dhibaatooday iyo dadkii silcaayey 25 sannadood qaraxu ka dul dhacayey ayuu wax ka bedelayaa lalahaa in maanta taariikh xumo lagu soo saaro aad baan ugu xumahay waa maxay markaa su-aashu waa maxay ninkii farmaajo waxaa la soo ogaaday inuu ina soomaaliyeed oo magaceeda la yaqaano oo muuqeeda la yaqaano oo aabbaheed la yaqaano oo soomaalida majoritiga inta ugu faraha badan ya ay yaqaanaan aabbaheed allah yaa raxma raximiin wuu dhintay maantana budlaan ka ah xildhibaan oo joogta oo xaadira oo nolo life ah inuu ku kufsaday muqdisho maxamed siyaad barre markii dowladdiisa joogtay inuu ku kufsaday oo farxumeeyey inantaas ayaa la soo cadeeyey waxaa la soo cadeeyey in uu khatar ahaa markuu joogay maxayhayday muqdisho inuu gabdhaha yaryar ee soomaaliyeed inuu farxumeyn jiray toosna taa farxumeeyey toos aanu indhahaba saabsanba isagoo isku halaynaya dowladdii markaa jirtay dowladdii markaa jirtay markii la ogaaday inantaa inuu farxumeeyey wax allaaliya waxay ka qabteen may jirin wax allaaliya wax laga qabtay may jirin haddaba waxaan leeyahay inantii haddii videoga horta waxaad ka codsanayaa videoga inaad sheergaraysaan inantii budlaan bay joogtaa waxaan ka codsanayaa inay ninkaa ku soo saarto maxkamadda adduunka inay keento oo ay ashkitayso oo maxaa la yidhahdaa aynay qarsan dhibaatadii gaadhay iyo dhibaatadii soo martay markaas inaanay qarsan waa ina soomaaliyeeda waan ka naxayaa maxkamadda adduunka ha keento ha soo saarto arrintaas waxba yaanay aamusin waxba yaanay xishoonin maanta waxa weeyaan waqtigan aynu ku jirno 2017 waxa weeyaan qof kastaaba codkiisa iyo wuxuu doonayo inuu maaragtay ka hadlo iyo wixii markaas uu ahayo arrin iyo wixii dhibaato soo gaadhay qofku wuu soo bandhigi karaa cidna cidnaba yaabto weligeed ba hablaa la kufsan jiray laakiin ninkan madaxweynaha maanta noqday de waxa weeyaan inantaa uu kufsadayn waxaan ka codsanayaa inay soo saarto arrintaas oo aanay aamusin oo aanay ku jirin mara hoosteed inay qarsato maaha dhibaatadii soo gaadhay maaha inay aamusto maaha inay istiraadaaleleh maxayday ceeb bay kugu tahay ceeb kugu maaha adigu umaad u bedheerin dhibaatadan ku heshay umaad bedheerin waxa weeye waa dhibaato lagu gaadhsiiyey marka inaad adigii aamusto
oo aad maxay hayday aad adduunka u soo bandhig weydo wallaahi billaahi waa ayaan darro weyn please waxaan kaa codsanayaa inaad arrintaas wax ka qabato oo aad soo bandhigto oo aad maxayda ka hadasho inantaas magaceeda waan aqaanaa inaayaheeda waan aqaanaa budlaan bay joogtaa haddii fiidiyogaas ku soo gaadho ama aad gaadhsiisaan waxaan ka codsanayaa inay soo baxdo oo ay ka soo baxdo daaha dabadiisa oo ay soo bandhigto arrintii iyo dhibaatadii gaadhay berigaas wakhtigaa maxamed siyaad barre uu joogay ee maxaa dowladda maxamed siyaad barre ay joogtay inantaa dhibaatadii gaadhay inaad soo bandhigtaabaan u baahannahay inaad waxaan wax kaala qabanaynaa yurub baanu joognaa annagaa maxkamadda u gudbinaynaa annagaa dhibaatadoo dhan madaxa saaranayna soo saar soo saar soo saar soo bax pliis soo bax ka soo bax daaha hoostiisa maanta wax la qarsadaayaan ma jirto gabdhihii soomaaliyeed ee la kufsan jiray ee maxayda dhibatashada maanta nabad bay ahayd markii la kufsanayay gabdho soomaaliyeed wallaahi billahi tallaahi waan ka xumaaday waan ka xumaado xitaa kamaan hadlin waxaan uga hadli waayay waxaan ogahay inaan ka deed maragtay aan qaracan ka qaadayo marka waxa weeyaan inantaa waxaan ka codsanayaa please and please and please waxaan kaa codsanayaa yurub baanu joognaa annagaa maxkamadda adduunka ugu gudbinaynaa soo bax oo soo hadal oo nala soo hadal السلام عليكم.